gudoomiyaha jaamacadda Zamzam University Aadan Cabdi Isa ayaa waxa uu wareysi ka bixiyay xaaladda iyo waxbarashada guud ee ka hayso jaamacadda Zamzam University deegaanka Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Tambaydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda ay waxyaabo badan ay kaga duwan tahay jaamacadii hore ugu yaalay magaalada Tambaydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah isla markaana waxbarashada ardayda ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed inta badan ay u soo doonan jireen waa kan gudoomiyaha oo ugu horeeyay ka hadlayo aas-aaska jaamacadda iyo waxyaabihii ay kaga duwan tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Tambaydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma bala asaasi ah waro kadib markii la fiiri loo gaadi in baahi jaamacadeed oo teknolojiyada iyo baal loo baahini jaamacadda kulliddiin ku reetay qabalaayna waa tahay kullidda beeraha kullidiin muhiimka lafdhabarta dhaqaalaha iyo cuntada iyo walbana kadibna kullidii kale tiga caafimaadkii injineerigii ITgii iyo maamulkii maaraynta iyo caafimaadkii iyo shishal duwan medicine iyo public healthi iibta magaalada Baydhabona meel baa la furayhi lamada kuntumisiyadii bila sagaalaad sanadkii dhaafanay dhinaca kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu aad ugu dheeraaday arrimaha la xiriira beeraha iyo sidoo kale xoolaha nool maadaama jaamacadda ay xoogga saartay arrimaha la xiriira beeraha waxaana uu sheegay in muddadii ay jaamacaddan ay jirtay waxyaabo badan ay ku dayeen isla jaamacadda gudaheed isla markaana ay ku guuleysteen in ay jaamacadda gudaheed ay wax badan ku beeraan isla markaana ay ka faa'iidaystay ardayda dhiganaysay jaamacadda waxaana uu sheegay inay xoogga saarayaan fakultiga la xiriira beeraha kulliyadda kale ee tiimaayte kulliyadda caafimaadka oo ka jirta public health iyo nursing and midwifery kulliyadda saddexaad ma aha kulliyadda maamulka iyo maaraynta oo ka kooban lamadii wata management oo ka kooban BA public administration iyo banking and finance marka jaamacadda saddexdaas kulliyadda biyaasi iyo departmentadaas dhammaan departmentyadu jaamacadda biyaasi iyo kulliyaddu shaqo shaqo duuno ma aha practical oo ITC TAPCA jaamacadda waa jaamacad ugu weyn ee deegaanka Fakultad si full time ee lambarada maamulka sarkaalka oo magaalada Kirkiridu jaamacadda meba higsi ee deegaanka oo leh dhigistaal ka daawadaal ka baa la qaybsada meha jaamacad faas ee inuu gaamin aan kool barashada Afrika iyo Bariga Afrika jaamacad oo yaalba murul banan meel raay ka goon suul barashada tay sare leh jaamacado markii hore dibadda ka baxay jiray in ku soo gurushay tasii dalshii roob in walbarada fadaan soo gurushay roob marka may fadaan wal barashada tayaysan shariyadii dibadda la baayay meel ka lambaay fadaan wada kiki oo comfortable bii roon gaar ahaan tan gaar bari roon in si saa ay maana wal lambar si soo la fadaan standard ee wal lambarada dugin wal lambarada ee fadaan dugin la tartama walyaabaha oo meel raay ardayda ee kunoo gaarada mi kamid ee dhanka praktikada ee sasoo kal jaamacad mi leeta maalimi ee sasoo kal praktikada oo laabki u soo dibnaay kombiyuutaradi ee laabka caafimaad jar laab oo beeraha jar ee sasoo kal mi leeta jaamacad isbitaal leeta ee mi kala jaamacad leeta baawr arday mi tan gelin yarada jeer mar haqaalayn adii mi praktikan baayan oo tan gelin ardayda ee gijay ee mar walba ma baan noqono sidii ee mi raa ardayda deegaanka nool oo barasho saaran helay taas oo wadaadka baradkii soo yiri marka mool barashada masuuliyad way masuuliyadaas marka ma qadaan insha Allah ee sasaayni gudana dadkan falaane dadkan ka feelwa in is saay wala barno ee miraay dun qol qabsan Jaamacadda Zamzam University ayaa waxa ay tahay jaamacad sideedaad ee ku taala deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana ay wax badan kaga duwan tahay dhinaca beeraha waxana ay baratiga siisa ardayda fakultiga beeraha dhigata waxana inta badan ay ku dheerigeliyaan madaxda jaamacadda Zamzam University in deegaanka Koonfur Galbeed asalkoodiba ay ahaayeen xoolaha nool iyo beeraha inta badan ay noloshoodi ku tiirsan tahay isla markaana loo baahan yahay in wax badan xoog la saaro arrimaha la xiriira beeraha
jaamacadda Zamzam University ayaa muddi ay jirtay waxa ay beertay isla markaana ay ku guuleystay sada baradhada briska iyo waliba waxyaabo badan oo aan halkan ku soo koobay karin jaamacadda ayaa ardaydii hore u baran jireen caafimaadka iyo siyaasada waxa ay ku dhiirigelisay in ay muhiim tahay in la barto faculty-ga beeraha maadaama dadyowga ka soo jeeda deegaanadan koonfur galbeed asal ahaan ay yihiin xoolaha nool iyo beeraha kuwa ku tirsan xasan Cali Daawud xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo